maalintii shalay ahayd waxaa warfidiyeenka la hadlay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kaasoo sheegay in dhul danguuda oo gaadhaya 2 bulook ay iibiyeen si ay uga qayb qaataan xaalad caafimaad oo soo wajahday mid ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland. Waxaa arrintaasi ka hadlay xisbiga mucaaridka ee Waddani, waxaana uu ku baaqay in xasaanada laga qaado islamarkaasina sharciga la horkeeno ciddii falkaasi ku dhaqaaqday. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Yoonis Axmed Yoonis. Waxay dadku la yaabeen oo ceeb ku ah dowladnimada oo damiirka dadka bulshada reer Soomaaliland ceeb ku ah in inta lasoo istaago suuq lasoo istaago lagu yidhaahdo weliba warbaahintii shaaraca la yidhaahdo xoolihiini baanu ayaanu boobnay oonu qaadanay oon farsamaynay oonu habaynay weliba luqad jilicsan oo tii dubjirta ah inuu lagu sheego. Waxay caddaynaysaa dowladnimada Soomaaliland inay fashil tahay, waxay caddaynaysaa hoggaaminta madaxweynuhu inay fashil tahay, waxay caddaynaysaa inay fashil tahay hay-adihii dalkan loogu talagalay inay dabagalaan musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, inay fashil tahay dowladnimadeenni in maanta inta banaanka lasoo istaago la yidhaahdo hantida ummadda ayaa aan boobnay, oo weli kuwii ummadda u talinaya yidhaahdaan waanu niga boobnay oo ay noo sheegaan, waxay sheegaysaa isla xisaabtan la'aan inaan cidna cid la xisaabtamaysa ayna jirin. Heerka ugu dambeysay dowladnimadeennu marayso in shacabiga inta lasoo istaago lagu dhaahdo wixiini baanu boobnay oonu qaadanay oonu habaynay oonu farsamaynay weliba luqad jilicsan oo tii dubjirta ah inuu lagu sheego. Ceeb bay ummadda ku tahay, dalkay ceeb ku tahay, dowladnimaday ceeb ku tahay, innagay ceeb nagu tahay inaynu dadka noocaasa ina matalaan ay matalaad noqdaan oo caasimadii oo 2 milyan ku dhowaad ku nool yihiin ay dadka noocaasa matalaan. Dowladnimada Soomaaliland bay ceeb ku tahay sidan ictiraaf lagu heli maayo, sidan dowlad wanaagsan lagu heli maayo, sidan horumar laguma helayo, sidan waxay ku tahayuun cid la xisaabtamaysayna jir. Fowd uu noqday dalkeenni fowd uu noqday. Maanta waxay ahayd dadka nooca u hadlaya xabsigana inta la dhigo xasaanadana laga qaado, in xabsiga inta loo diro xasaanada laga qaado oo odhad ku galo. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliland, madaxweynuhu wuxuu ku ololeeyey sharciga sareynaya, waxaa soo baxday inuu sharciga hooseeyey, waxaa soo baxday musuqmaasuqa inuu cirka maray, waxaa soo baxday xatooyo xoolo umadeed oo cidnaba aan laga qarinayn, madaxweyne laga qarinayn, bulsho laga qarinayn, warbaahin laga qarinayn, wax allaale wax laga qarinaya ayna jirin. Waxay damiir xumo ku tahay kuwa daawanaya ee mas-uuliyadda ummadda u haya, ee ummadda u dhaartay, uu madaxweynuhu kow ka yahay, ayay ku tahay ceeb, ay dembi ku tahay ummadda laga geliyo. Marka la yidhaahdo 2 bulook oo intaasoo kunoo qoys degi lahaayeen ama intaasoo mashaariic laga waxayn lahaa, iskuul baa laga dhisi karaa, garoonka badeed baa laga dhisi karaa, MCH baa laga dhisi karaa, salig boolis baa laga dhisi karaa. Imkaaniyaadka bulsho u baahan tahay ayaa danta guud lagu talagalay. Danta guud laguma talagalay inta la yidhaahdo waan soo qaadno, waan habayno, suuqan markiiba geyno, dad baan ka iibilay. Tuugnimadii iyo musuqmaasuqii heerku gaadhayo in 20 minit 200 bulook heedhe lagu dhammayn karay noo cadeeyeen. Marka waxaan leenahay cid loo cawdaa ma jirto, hay-ado garsooro wax ka qabanaya ma jirto, hay-ado musuqmaasuqa wax ka qabanaya ma jirto, madaxweyne wax ka qabanaya ma jirto, ummadduna iyakaad moodaa inay dulliga jecel yihiin. Marka waxaan ummadda ugu baaqaynaa shacabiga Soomaaliland inay dadka noocaasa ay matalaya inay ceeb ku tahay wey, matalaadda caasimadda ay ceeb ku tahay dadka noocaasa. Waxaan adigu xunay inay cayaantii ummadda in la ceebeynayo ceeb uga dhigayaan kuwii waxaday baa doonaya inay dad kala ceebeeyaan oo cayaana oo ummadda sharaf ku leh. Xariir Koosaar Telefishinka Star, Hargeysa.